السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waxaad kusoo dhawaataan darsiga sideedaad ee koorsada aan ku baraneynay ku hadalka afka Carabeed. darsigan waxaan ku dhameystiri doonaa qisadii dhex inoo maraysa insha Allah daawasho wacan. أنا طبعا الأفضل فلوني بلون الفضة وشكلي جميل. يعني faynustan waxay ku andacoonaysaa in meesha ugu fadli badan tahay waxay ka mid tahay tartankii amiirka iclaamiyay fawaaniistii ka soo qayb galay oo lagu dooranayay faanuusta qasriga. waxay leedahay marka ana dabcan il afdal meesha ana ugu fadli badan dabcan falowni midabkayga bilowni alfidda waa midabka qalinka wa shakli qaabkayguna jamiilun waa qurux badan yahay. بل أنا الأفضل لأن الذهب أجمل من الفضة، وأنا بلوني الذهبي سأذكر الأمير بالتاج الذي فوق رأسه. tan waxay radinaysaa mid ilaahda ana ugu fadli badan bal iska daa ana al-afdal ana ugu fadli badan saa ay ugu jawaabtay lianna dhahaba macaya la dhahab ajmal waa ka qurux badan yahay min al-fiddati qalinka wa ana bilowni dhahabi madabkayga dhahabiga sa udhakiru al-amir amirka waxaan ku xasuusi doonaa bitaaj taajka alladhi fawqa ra'si madaxiisa saaran ayaan ku xasuusi doonaa. أنا ألواني كثيرة وجميلة ولذلك سأعجب الأمير، كلما نظر إلي سيرى ضوئي بلون مختلف، فأنا أحمر وأخضر وأصفر وأزرق. وكاتي كلن waxay dhahday ana alwaani kathira aniga madabadeedu waa tiro badan yihiin dadku hal madaba haysatiin laakiin aniga madabadeedu waa tiro badan yihiin wa jamiila wayna qurux badan yihiin walidaalika sida daraadeed sa'ujibu al-amir amirka waan yaab gali doona waan ajib gali doona kullama nadara ilayya mar Allah soo fiiriyana fayara wuxuu arki doona dawi iftiinkayga bilownin midab ay ku arki doona mukhtalifin ka gadisan midabada kale fa ana ahmar wa akhdar wa asfar wa azraq guduud waa watayled fa ana ahmar anu waan guduudanahay wa akhdar misna waan cagaarahay wa asfar misna jaalan ahay wa azraq misna buluugan ahay inta ayaan isku darsaday leedahay. الفانوس التالي. waxaa bilowday tartankii ayaa bilowday wuxuuna iclaamiyay wasiirkii ama يعني afayeenkii wuxuu iclaamiyay alfaanuus التالي faanuusta ku xigtaa soo istaagto si ay u soo bandhigto quruxdeeda boqorka hortiisa. way imaanayaan mid ay u imaanayaan mid waliba boqorku uu fiirinayaa gacanta ay u lulaya. أتسمح لي بالمشاهدة؟ waxaa imaaday mid isliidaysay nisna yacni nuurkeedu oo yaraa oo meesha ugu yareed ayaa imaaday markaas mid weyn soo ag istaagtay waxay leedahay atasmaxu lii bilmushaahada atasmaxu lii ma ii ogolaanaysaa bilmushaahadati inaan daawado maxay loo ku aadan yihiin marka waxa meesha ka socda inay ogaatay rabtaa. اذهب من هنا. uu buri markaas wuxuu leeyahay idhab min huna war halkan iskaga tag adoo kale laga maray. من فضلك أريد أن أمر. mid kale ayay waxay ka codsanaysaa min fadlik adoo maadsan uriidu an amur waxaan rabaa inaan meeshan gooyo maro ayaan rabaa oo u aadan xogaw ka weyn yahay. هذا المكان ليس لأمثالك. uu ku jeejaysa markaas uu yiraahdo hada almakaanu meeshan booskan laysa liamthalik adoo kale looguma talagelin dad waaweyn ku tartamayo qurux badan adoo yara marka waxaad rabtaa inaad tartanka ka qayb gasho iskaga tag saas oo yacni ugu jeejaysa. أريد أن أشاهد الاحتفال. way ka soo tagtaa hadana mid kale oo imaad waxay leedahay uriidu an ushaahida al-ihtifaal waxaan doonayaa inaan dabaaldega fiirsado uriidu waxaan doonayaa an ushaahida inaan fiirsado al-ihtifaal dabaaldega iyo xafladda meesha ka socod. ابتعد أيها الصدئ. marka hadana kii kale uu canaanto ku jeejaysa ibtaacid war fogaa meesha ka tag ayuha sabi canbigu meesha ka tag saasuu ku yidhi.
جوهرتي، أين جوهرتي؟ mid tartamayaasha ka mid ah waxaa ka dhumay jawharadii ama luulkii oo ku tartama isku qurxiyey markaasuu leeyay jawharatii luulkeygii ayna jawharatii luulkeyga xaguu galay saasuu dhowya تفضل، ها هي. marka waxaa u keenay faanuuskii yaraa ayaa u keenay oo midabkiisu aad daciifka u ahaa kiyaa keena markaas wuxuu yidhi tafadal haa hiya hoo waa tanaahe saasuu ku yidhi هذا هو فانوس القصر. markaas boqorkii ayaa arkay markaas wuxuu yidhi haadaa huwa faanuusu lqasr boqorkaasoo wax kale war kala gelinba iyada ayuu doortay wuxuuna yidhi haadaa tan waay tan tii yareedoo la liiday wuxuu yidhi haadaa tan huwa faanuusu lqasri iyada ah faanuusta lagu dhejin doono qasriga iyada waay أنا يا سيدي. kii marka oo jawharta ka luntoo loo keenaa asuu ismoodaa markaasuu leeyahay anaa yaa sayidii sayidkaygu aniga maad kala jeedaa aniga miyaa saasuu ku yidhi لا بل هذا. boqorka waa diiday laa maya ayuu yidhi bal haada midkan jawharadda ku keena weeya oo agtaada taagan أنا يا سيدي. mid kalaa marka wuxuu yidhi anaa yaa sayidii aniga maa igala jeedaa mid u dhowaa asna dhaha anaa yaa sayidii aniga miyaa لا بل هذا الصغير. marka isaguna boqorka waa ku adkaystay laa mayuu yidhi bal haada sagiir waxaan kala jeedaa midkan yar saasuu ku yidhi ها؟ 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 فوانيس مدينتنا وفانوساتها الكرام، لقد اختار مولانا الأمير بعقله الكبير هذا الفانوس الصغير ليكون فانوس القصر. afhayeenkii wuxuu iclaamiyey markaa fawaaniisa madiinatina fawaaniista magaaladeyniyo wafaanuusaatiha alkiraam yacni rag iyo dumar uu ka dhiga markaasuu leeyahy dhammaan fawaanuusta magaaladeyna iyo fawaaniista sharafta leh faqad ikhtaara wuxuu doortay mowlaana mowlaheyna al-amiiru ee amiirka ah bicaqlihi alkabiir caqligiisa weyn wuxuu ku doortay hada alfaanuus asagiir faanuustan yar ayuu doortay liyakuuna si uu u noqdo faanuusta qasriga si uu u noqdo ولماذا اختار الأمير هذا الفانوس الصغير؟ صحيح يا عم مصباح، لماذا اختاره من بين كل هذه الفوانيس الجميلة؟ marka fawaaniista uu sheekeynaya cami misbax ayaa yaaba oo sheekada loo wadi marka midda koowaad waxay leedahay walimaada ikhtaara al-amiir sababtuu u doortay amiirku hada alfaanuus asagiir faanuustan yar sababtuu u doortay tii kale u adkeynaysa waxay leedahay saxiixun waa sax ya camu misbax limaada ikhtaarahu muxuu u doortay min bayni kulli hadihi alfawaaniis aljamiila fawaaniistaas qurquruxda badan dhexdoodana muxuu ugu doortay dhammaan fawaaniista tan yarta muxuu ula soo dhexbaxay انتظروا أيتها الفوانيس لتسمعوا الحكاية للنهاية. انتظروا سوى أيتها الفوانيس لتسمعوا سيئات خشان الحكاية الشاكدة للنهاية دمات كيد سوى هدقدقين أساسه كوي نعم، أكمل يا عم مصباح. هيا هيا يا عم مصباح أكمل. نعم أكمل يا عم مصباح نور لما يستر عم المصباح وهيا يا عم مصباح أكمل لما يستر أساسه كلهم. نعم، فلنكمل الحكاية. فلنكمل الحكاية. ماذا كانت الحكاية؟ مركا وحيري نعم فلنكمل الحكاية شاكذا لما استرينا فلنكمل الحكاية وكعل علينا مركا سوي ماذا كانت الحكاية شاكذا هالكينو ماذا كانت محي هذا الحكاية شاكذا محي هذا هالكين مري سيساسو دينا الفانوس الصغير، الفانوس الصغير يا عم مصباح. فانوس القصر. dhammaantood marka sheekada way la socdeen waa ku socotaan waxay dhahaan alfaanuus sagiir alfaanuus alqasr alfaanuus sagiir nacam yaa camu misbaax saasay ku dheheen ayagoo xasuusinaya inuu uga sheekeynaya faanuustii la doortay iyo doorashadii la yaabka leh نعم تذكرت. مر من الوقت الكثير ولم يتوقف الفانوس الصغير عن التفكير.
markaasuu yidhi nacam tadakartu haddaan xasuustay sheekada meeshay maraysay markii la doortay faanuustii yareed mara min alwaqti waxaa tegay waqti alkathiiru ay fara badan waqti fara badan ayaa tegay walam yatawaqaf ilfaanuusi sagiir walam yatawaqaf kamana joogsan alfaanuusu sagiir faanuuskii yaraa can itafkiir inuu fikirayo war maxaa lagu doortay saa uu isleeyay faanuustii yareed لماذا يا ترى اختارني الأمير لأكون فانوس قصره الكبير؟ waxay isweydiinay waa tanaa iyadoo ka laalaado albaabka qasriga iyadoo ka laalaad limaada yaa turaa tolow sababtee ayuu ikhtaaranii ii doortay alamiiru amiir liakuuna si aan u noqdo faanuusa qasrihi faanuusta qasrigiisa alkabiiru weliba qasrigaas weyn sababtuu ii doortay ها؟ من هذا؟ iyadoo inta isweydiinaya marka albaabkii waxaa ka soo baxay qof dadadan ayaa ka soo baxay markaasay tiri man haada tolowkan waa kuma man haada waa kuma saasay ku tiri من يا ترى هذا الذي يخرج من القصر في هذه الساعة المتأخرة من الليل؟ marka weli waxay isweydiinayeen man yaa turaa hada alladii man waa kuma yaa turaa tolow هذا الذي متكان يخرج من القصر قصر كبحي في هذه الساعة وقتها المتأخرة الضنبو من الليل هبينك شيء عجيب، ماذا يفعل؟ كدب waxay aragtay marka in inta soo baxa qofkan dadadin albaabada inta furo hadana lacag hor dhigayo dadka intay soo baxaan qaadanayaan lacagtii way yaabta markaas waxa dhahay shay cajiib waa shay la yaab leh maada yafcal muxuu sameynaa قف مكانك. markaa way soo baxday kadibna way hor joogsatay markaas waxa ku dhahay qif makaanaka meeshaada istaag qif makaanaka meeshaada joogso saasay ku dhahay اتركني asagana wuxuu ku dhahay utrukni iga tag yani ha ikishafina iga tag saasoo ku dhahay لابد أن أعرف من أنت. kadib waxay dhahday laabudda waxaa laga maarmaan ah an acrifa inaan garto man anta ciddaa tahay inaan garto waa laga maarmaan دعني وشأني isagana wuu ka orday markaas wuxuu yidhi dacnii wa sha'nii war idhaaf aniga iyo arrinkeyga naga tag saasuu ku dhahay من أنت؟ ها؟ مولاي الأمير؟ kadib intay xoog u qabatay maradii ka jiiday waxaa soo baxaba amiirkii dhammaay oo iyadoo doortay markaas man anta iyadoo dhahayso marada kasii qaadaysay waxay aragtay boqorkii inuu yahay mawlaaya alamiir la yaab ayay ku noqotay markaas mawlaaya alamiir macquul ma ah madaxweynihii miyaha saasay ku dhahay لقد كشفت السر asagana wuxuu ku yidhi laqad kashafta sira sirtii ii qarsaneed daaha ayaad ka qaatay laqad kashafta daaha ayaad ka qaatay asira sirtii daaha ayaa ka qaaday ماذا تفعل يا مولاي في هذه الساعة المتأخرة من الليل؟ su-aashii weydiisay markaas waxay tiri maadaa tafcalu maxaad samaynaysa yaa mawlaayo maxaad samaynaysa fi hadihi saaca waqtigan almutaakhirati ee damba min alleyli ee haddana habeenka ah waqtigan maxaad samaynaysa أنا أبتغي مرضاة الله جل علاه بصدقة السر فأخرج كل ليلة قبل الفجر لأعطي الأموال في الخفاء للمساكين والفقراء ونورك الضعيف يساعدني على ألا يراني الناس عند خروجي فيجتمعوا حولي ويكتشفوا أمري markaa boqorkii ayaa u jawaabay wuxuu ku yidhi ana anigu abtaqi waxaan dalbayaa mardaatillaah ilaahay raalli ahaanshihiisa jalla culaa alla asaaweyn asagaa sarreeye waxaan ku dalbayaa bisadaqati sirri sadaqada hoose loo bixiyo sirta فأخرج وان صباحيا كل ليلة habeen waliba waan soo baxa wuu yiri qabla alfajri salaada subax ka hor ayaan soo baxa liucdiya alamwaala si xoolaha aan u siiyo fil khafaa'i si qarsooniya lilmasaakiin walfuqara masaakiinta iyo fuqarada si aan u siiyo wa nuuruka daciif
nuurkaaga oo tabarta yaroo daciifkaana yusaacidunii wuxuu iga saacidayaa oo iga kaalmeynayaa calaa anlaa yaraanii inuusan i arkin annaasu dadka cinda khuruujii markaan kasoo baxayo qasriga fayajtamicu marka ay ku kulmaan xawlii agagaarkayga fayaktashifu amrii arrinkaygana ay kashifaan. ولهذا السبب اخترتني لأكون فانوس القصر من أجل نوري الضعيف. markaasi waxay weydiisay walihaada sababkan daraadii ayaad ikhtartanii ii dooratay miyaa liakuuna si aan u noqdo faanuus alqasri faanuusta qasriga min ajli nuuriya daciif weliba nuurkayga daciifka daraadiis miyaa ii dooratay arrinkayaa yaab ku naqd. نعم يا بني، فما تراه أنت عيبا فيك قد يكون أجمل ما فيك. boqorkii wuxuu ku yidhi haa nacam yaa bunay wiilkaygiiyo faanuuskaygii yaraayow haa famaa taraahu waxaad u arkayso anta adiga cayban cayb fiika adiga kugu sugan qad yakuunu inuu ahaadaa laga yaabaaba aad dhici karto ajmala maa fiika wax kugu sugan waxa ugu quruxda badan. faanuusta intaasuu ugu jawaabay su-aashii ay isweydiinayso ahayd maxaa lagu doortay jawaabteedii waa heshay. وهكذا صار ضوء المصباح الصغير ميزة وليس عيبا. ويجب أن نتذكر دائما الآية بسم الله الرحمن الرحيم لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. kadib camul misbaax fawaanista uu sheekeynay qisada uu qisoonayay ayuu wuxuu ku yiri wahaakada saas ayayna saarad ay ku noqotay ضوء المصباح الصغير فينوستي يرى iftiinkeeda majlisatan mid la soocan oo yacni dad iyada qeyrkeed uga soocan walaysa cayban wax ceebana kuma naqan faanuusta yacni iftiinkeeda ceeb kumuusan naqan. wayajibu waxaa waajiba marka an natadakara inaan xasuusnaano daa'iman had iyo jeer aayadda laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhu. laa yaskar yaysan ku jeejeesin qowmun qolo min qowmin qolada kale aysan ku jeejeesin casaa an yakunuu khayran minhu waxaaba laga yaabaa inay ka khayr badan yihiin. intaas u daliishaday macnaha ay sheekada dhammaan inta uu u socdo inta ay ahayd ayadda ayayna ku socotay. حكاية جميلة يا عم مصباح. هل استمتعتم بها؟ بالطبع كانت حكاية جميلة. لقد اقترب الفجر، يجب أن نسرع كي نعود إلى البيت. هيا بنا. انتظروا لأحكي لكم قصة أخرى. سنعود غدا إن شاء الله. عم مصباح، هل أخبرتك من قبل أنني أحبك جدا؟ لا، ولكنك أخبرتني الآن. هيا يا ضياء، هيا بنا. إلى اللقاء يا عم مصباح. meesha marka waxaa kaaga cad fawaanista yaryar sheekada inay ku socotay waqtigii subaxdii 9 saac camal lagu waday qiiray waa ka maqlaysay qaybtan marka yani waxay tusinaydaa qaybtan waxaan nuxur kuma jiraan in fawaanistan qisada ay ku socotay waliba diyaa faanustan diyaa la dhaho koodii waayaga ka soo cararayo dhahay yani waa socod gaabanta hadan ku sugi lahayn maba imaaneen waa kaas qaabkaasi ku dhahayeen haddana way uga cayaan markay tagayeen ayaa diyaa waayaga dhahayo. xalqada 9aad intaan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.